wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda soomaaliya cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi wasiire xildhibaanee saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray deegaanka gudinlabe ee gobolka galgaduud oo dhanka koonfureed magaalada cadaado kaga beegan ilaa 30 kilomitir ayadoo maamulka deegaanka ee qeybaha bulshadu ay si weyn u soo dhoweeyeen ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan oo ahaa xaqiijinta dhaqangalka heshiise laga gaaray shaqaaquyin dhowaan ka dhacay deegaankaasi oo ka dhashay isbaarooyin maleeshiyaad hubaysanay dhigteen waxaana kulamay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka iyagoo kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo la shaqaynta maamulka wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda soomaaliya cabdiraxmaan odowaa oo goob fagaaraha kula hadlay bulshada deegaanka gudinlaba ayaa sheegay in maamulka galmudug uu yahay curdan bulshada uu matalana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan isagoo dhanka kalena maamulka lusuna waljamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada dhuusamareeb ugu baaqay wadahadal ay la galaan galmudug si loo xalliyo waxyaabaha ay tabanayaan waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulka galmudug waa maamul curduna waa cusub yahay tabar dhaqaale ma leh mid ciidan ma leh tabartiisu waa idinka ciidankiisu waa idinka dhaqaalihiisu waa idinka dhalinyaradiisu waa idinka gabdhihiisu waa idinka wiilashiisu waa idinka maamulku inuu koro oo uu shaqeeyo geed aan la waraabin lama harsado inaad geedka waraabidaan ood u sabrataana laydin garabo waxaa laalay wixii maamulku ka qalloocdana maamulka dad baa idinkugu jiro idin matala inaad u gudbisaan oo tiraahdaan maxaa siiya waxaasaan tabanaynaa ilaa heer federaal iyo ilaa heer dowlad goboleedna waa laydin matalaahe inaad warkiina iyo codkiina ku gudbisataan waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa walaalaheenna jooga dhuusamareeb waa walaalaheen annagaa dowladda federaalka u matalna midda galmudugna madaxda u matashaa joogta waxaan laalay wixii khilaaf oo noo dhexeeya wada hadal in lagu dhammeeyo dadka iyo dalka waa isla dhashay dadka iyo dalka iyo dadka isla dhashan aan la kala reebinay la isku soo dar yaan ugu baaqaynaa hadday wax tabanayaan 10 goor aan sheegnay hadda goorna haddana waa ku celinaynaa haddii ay wax tabanayaan ama xag federaal ha ahaato ama xag dowlad goboleed ha ahaatee mar walba in laga xaliyo yaa diyaar loo yahay madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi oo dhankiisa bulshada gudinlaba la hadla ayaa ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkii ciidamada nabadgelyada deegaanka si looga hortago isbaarooyinka sharci darrada iyo wax weliba amni darri deegaanka ku keeni kara isagoo sidoo kale xoojiyey baaqa wasiirka ee ku aadan heshiiska ahlusunna waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa haddaannahay galmudug hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilashaba iyo aqoonyahankii odayaashaba inaad nagala shaqaysaan sidii maaragtay looga hortegi lahaa oo arrintaas maaragtay wax looga qaban lahaa oo nabadda uga shaqayn leh runtii nabad ayaa naas falnooga leh oo qofka markuu nabad helo ayuu fariisan karaa socon karaa istaagi karaa horumar gaari karaa haddaan nabad jirin waxba looma baran karo haddaan nabad jirin caafimaad lama helaayo haddaan nabad jirin lama shaqaysan karo sidii marka nabadda iyo horumarka aan ugada shaqayn lahayn inaan ka wada shaqayno midda kale waxaan taageerayaa hadalkii wasiirka oo ah runtii annaga iyo helsunno waxaan nahay dad walaalaa kuwada nool deegaan waa culummadeennii wax badan ayaan maaragtay ka sheegnay idaacadaha ama meelaha laisugu yimaado in maaragtay nabad aan kala shaqaynayno socdaalka mas-uuliyiintan ee deegaanka gudinlaba waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo aynu soo dhaafnay halkaasi ay ka taagnaayeen shaqaaquyin ka dhashay isbaarooyin maleeshiyaad hubaysan ay dhigteen ha yeeshee ugu dambayn xal laga gaaray daahiru faare axmed TV-ga caalamiga kalsan cadaado